maxay taariikhdu tahay 4/12/2023 waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo dagaalka ka socda laafcaano dagaalkaas oo u dhaxeeya ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland al-shabaab iyo dhalinyaro caafimaad oo u dhalatay gobolka Soomaaliland waxa intaa dheer Puntland oo dhex jirta degaysta dagaalka oo noogsoonahay oo taabulayn iyo ciidanka ka joogaan maxay ahayday gobolka Soomaaliland dagaalka ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo awooda inuu dagaal caadiya oo qorshaysan ku qaado magaalada gobolka Soomaaliland haddana weli ilaa hadda wuxuu u turayaa magaalada iyo inay dunto magaalada Soomaaliland ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waa ciidan dhisan oo u diyaarsan dagaal caadi iyo dagaal aan caadi ahayn labadaba inuu maxay ahayd qaado haddana ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland weli qoraalaha iyo kamay dhamaanin iyo dadkiisa uu turayo iyo inay dunto magaalada Soomaaliland wax garabka iyo waayeelka iyo madax dhaqameedka gobolka Soomaaliland oo ku baaqay in badan ama maxay ahayd ka hadlay in badan in arrintan nabadgelyo laga wada hadlo waxaa muuqata inaan gacanta waxba ugu jirin oo dhalinyaradii iyo dadkii ay xukumayeen ay kala wareegtay al-shabaab oo u duwayso marba markay doonaan waxaa xaqiiq ah oo aanu hayna inay al-shabaab dibiso guryaha laascanood gudaheeda oo ay haddana tiraahdo waxa dumiyay ciidanka qaranka iyadoo mar walba doonaysa inaanay nabadi ka aslaaxin laascanood arrintaa waxaanu xaqiijinaynaa dadka waxgaradka ee reer laascanood inay ogsoonaadeen in cidda guryahooda duminaysa ee maxay ahayd in ogolayn in dagaalku soo afjarmo ee aan nabadooda doonayn inay tahay al-shabaab oo ka faa'iidaysatay jaaniska maanta taagan ee ah shaqaaqada ka taagan laascanood ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo mar walba fuliya ama amiir ka soo baxda xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ku baaqday inay arrintaa lagu dhowo ay ku dhawaaqday xadda joojin hase yeeshee waxay ka filiweyn oo ilaa hadda weerar ku haya ciidanka qaranka maleeshiyaadka ka dagaalamaya laascanood oo ay hagaysay al-shabaab dadka reer Soomaaliland guud ahaan waxaan u sheegaynaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu leeyahay awood buuxda oo uu isku difaaco ama ku dagaalamo hase yeeshee weli wuxuu ku jiraa qoraale dadka reer Soomaaliland ee jecel ciidankooda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee waagii baryaba la taagan la daba taagan hiil iyo hooda waxaa noo caddaynaynaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu fuliyaa amaamiirka ka soo baxda xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u dhisan yahay difaaca qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waajibaadkiisii qaran isagoo fulinaya qaadanayana amarada ka soo baxay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland xabad joojinta xukuumadda ku dhamaa ku dhawaaqday ayuu ku joogaa oo ku xakameeyey maxay ahayd inuu qaado weerar uu ku sugan yahay fariisinadii uu ku sugnaa maalintii lagu dhawaaqay xabad joojinta ilaa haddana uu diyaar ku yahay ciddii soo weerartay inuu iska difaaco diyaar ku yahay taas waxaan u cadeynayaa bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland sidaanay ugu jahawareerin dagaalka ka socda magaalada laascanood dagaal magaalo wuu ka duwan yahay dagaalada kale dagaal magaalo wuu hawl badan yahay waa la soo fadhiyaa guryaha lagu wada jiraa saacad walba cid baa la tooganaya ciidanka qaranku laakiin resistance buu leeyahay adkaysi buu leeyahay sabir buu leeyahay waxaasoo dhan waxa uga leexa jeclo badan dadkiisa iyo guryaha dadka muwaadiniintii leeyihiin ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu hadda iyo kadibba mar walba diyaar u yahay ciddii soo weerartay uu iska difaacay gacan kuruur buu ku dhufanaya gacantaana nabad buu ku sidaa gacantaana waxbuu isaga celinaya dadku sidaa ha ogaadaan waxgaradka iyo duqeyda iyo dadka nabadda jecel ee reer sool ee arrintaa doonaya in lagu soo afjaro si nabadgelya ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland diyaar u yahay isagoo mar walba fulinaya amarka ka soo baxaya xukuumaddiisa arrintaa Puntland arrintaa ay ka wado gobolka Soomaaliland ishaanu ku haynaa Puntland waxaan ugu diraynaa ciidamadeeda nabad baynu ku wada naalay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ciidanka Puntland
تقال أودح يا موشرين مليان لكن واحد مقطع أنت قال دولة كريحة تقال خاص هدي آخر فرصة ويدان عيدا في قرقة مريض السمالة واقي هربا أي صور كان عيدا في كتلة أي صور كان سكرة ما ترواكي إنه يحسك علينا وتوبريها وانو يدميها وانو تشوقة نبطة متشعلها يا نو ومر ورب النبطة هي تقال نبطة مصور مرنا حطينا على صوت وترستي وحليسكي عليهم مخان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.